guddigu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Silaanyo u saaray in ay taakuleeyaan dadka abaaraha baani ay saameeyeen ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaaliland ayaa saaka waxa soo gaaray qaadaankii lacageed ee u horeeyay kaasi oo ay ku soo deeqeen shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa kale ee ganacsiga waxaana shirkadaha qaadaankaasi soo gaarsiiyay guddiga abaaraha kamid ahaa shirkadda Dahabshiil shirkadda Telesom shirkadda Som Cable iyo shirkadda Harbi iyo Xildhibaan Indho waxaana halkaasi hadal ka jeediyay xubno kamid ah guddiga abaaraha ee Soomaaliland waxaana ugu baaqeen bulshada in iyaguna dhankooda ka soo qayb qaataan qaadaanka lacageed ee lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaruhu in hawshu ay bilaaban tahay oo aanay ahayn kaliya hadal la wado iyo time badan aanay u baahnayn maadaama aanay time badan u baahnayn iyo waqti badan oo inaga luma oo dhicisku inta midida loo soo sidoo baqtiyaaba Soomaalidu ku maamaada ninka maanta biyaha la ninka maanta wuxuu karsado aan haysan ninka maanta ilmihiisa ka gaajaysan yahay waa in hooyadu dareento ilmaha gaajaysan aabuhu dareemo qofka hantida haysta dareemo qofka hantidiisu lumayso sida awgeed iyadoo runtuna bilaabmayso ayaa guddida waxyaabaha ka qorshaysan waxa kamid ah inay wax bixintiina bilowdo sida awgeed waa in qof walba muslimi uu ku tala galo oo maqlaya oo weedhan ay gaadho xisaabaadka waxaan jecelahay saadka dadku ay aad u hayaan saadkan ugu horeysiinaya waayo ka yar baan doonayaa ee iskuulka dhigta iyo ka weyn inay labaduba ka qayb galaan saadka numberkiisu waxa weeye 4 7 2 eber 2 2 2 dahabka numberkiisu waxa weeye 5 iyo 4 labaad 5 2 2 2 2 oo ku iibsa ah Dahabshiil accountkiisa haddii lagu soo shubayo waa 20,500 2 eber 5 eber eber Dar es Salaam Bank waxaa lagu soo shubayaa 6 eber 1 8 6 eber 7 5 waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaynu aad uga farxin doono dadka dhibta badan ay ku dhacday dadkii maalintii horeysay dhawaaqay waa aad u soo wada bixiyay marka Allahumma salli ala Muhammad maalintii markii goobta la yeedhiyay baaqa ugu horeysay waxa sameeyay Telesom marka saabaqadaasi runtii iyagana siirana marka waxaan ka gudoomeynaa Telesom shirkadda Telesom marka gudoomeynaa soo wanaagsan jeegiyo ay naqshadeeyeen oo balaadan konta ku yahay konta kuna oo kale soo sawaran $100,000 oo shaqaalaha Dahabshiil iyaguna ay si gaar ahaaneed Hargeysa shaqaalaha Hargeysa Dahabshiil $100,000 oo iyaguna ay shaqaalahan ugu tabaruceen oo shaqaalaha ugu tabaruceen marka waa konta kun oo shirkadda iyo 30,000 oo shaqaalaha aad u mahadsanyihiin بارك الله فيكم الله يذكر قبله توك خير بدنا الله يسيو الله كسرتين توك بنا كسو داري maalintii qaranka ugu balaaran oo culus ku dhawaaqay $8,000 abaar xoog leh ayaa saameeyay deegaano ku yaala gobolada Soomaaliland kuwaas oo dad iyo dunyaba ay khatar ugu jiraan inay noloshooda ku waayaan abaarahaasi iyagoo xoolo badan ay ku leedeen abaarahaasi Mukhtaar Ismaaciil Ali telefishinka Somali News Hargeysa